kulankan dhexmaray guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland iyo madaxda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Soomaaliland ka hawlgala ayaa lagu gurfeeyay sidii la iskaga kaashan lahaa qorshayaasha loogu gurmanayo dadka reer Soomaaliland ee abaaruhu ay hayaan. Waxaa kulankan la iskula qaatay in ka dowlad ahaan iyo ka hay'ada ahaanba loo gurmado bulshada ay abaartu ku habsatay. Guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, ahna ku xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ka waramay ujeeddada kulankani xambaarsan yahay iyo faa'iidada ku duugan. Waynu galnashir aad iyo aad muhiimsan oo aynu u gurmanayno shacabka reer Soomaaliland ee abaartu ay saameysay. Waxaa ka inooga soo baxay inaynu kala war qaadanay ujeeddada shirkan oo hay'adun inaan ka wada duulno sida inagoo wada jira aynu maaragtay uga hawlgal lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen. Maalgelinno dhammaanteenba in hay'aduna maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, private-ka ganacsatada Soomaaliland u dheedo qaybta ay ka qaataan maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay'adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo loo kala ilaaliyo. Kolley mardi ripoortka aan siinay inay isku noqotaan qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maan taagan, inaan markasta ka wada soconno qaabka inuu hawlgalayno wixii noo soo kordha, anaguna markasta waan wargelinaa hay'adaha idinkina u dhiiran soo wargelisaan wixii noo soo kordha iyo waxa u heshaan hawsha gurmadka xilliga qayb ka qaadanayo. Guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaran Faysal Cali Sheekh, wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka Cumar Cali Cabdillaahi, horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, deegaanka Shugri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo diinta iyo uqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa iska dabamaray muhiimadda ay leedahay in si weyn loogu gurmado bulshada ay abaaruhu hayaan si loo badbaadiyo noloshooda iyo taxoolahoodaba. Martiqaadkana waxaa lahaa guddida heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici, 8 wasaaradood iyo 4 fowd wasiiradoodii ay dhammaantood wada fadhiyaan, ka qaybgalayaasha oo ilaa 10 kolo dhaafay. Aad iyo aad baanu ka guddi ahaan ugu mahadcelinaynaa. Qaran ahaanna waxaan ugu mahadnaqaynaa doorka ay qaataan hay'adaha caalamiga ah, kuwa qaramada midoobay iyo kuwa haddii ilaahay badankeeda kuleeyahay local ah iyo kuwa bisha cas iyo dhammaantoodba doorka ay ka qaataan horumarinta iyo gurmadka aynu ugu jirno ummaddeenna. Waa arrin u baahan in qolo waliba si gaar ah inay isugu noqoto oo ay respond degdeg ah ka soo samayso. Ilaashan ceel oo cusub oo la dhisay oo qayb weyn ay ka qaateen UNICEF. Waan doonayaa halkan inaan uga mahadceliyo laba waxay ahaayeen saraar, laba soo ah iyo mid gobolkan Hargeysa, mid kale oo IOM ay degdeg u qoday baa isla jira oo gobolka Sanaaga. Laakiin ceelka inuu kaa la wadaa saddex wiil kadib waa laga cabbaya. So we thank everyone who has participated and we also believe that through the subsectors, you know, we have subsectors, we will be able to exchange information, also have focused collaboration. So thank you very much. This meeting is all about highlighting. It's all about highlighting the situation, the dread situation that Somaliland is facing at the moment. We are all aware that climate change is literally happening and affecting all over the world. And in every country, it is affecting differently. In the Horn of Africa, we have a huge problem when it comes to desertification. Number one, desertification. Saraakiil ku hadlayay magacyada hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee Soomaaliland ka hawlgala ee kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda soo dhaweeyey kulankan, waxaanay ballan qaadeen inay doorkooda qaadan doonaan qorshayaasha loogu gurmanayo
bulshada Soomaaliland ee abaartu ay hayso